todobadii bilood ayna dhaafayna kabkii miisaaniyadeed inayna siinayay waa la hakiyey, waa la joojiyey oran maaye, waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyey waxa weeye adduunyada waxay nagu darsata, waxay leeyihiin boorta xaggaad u biyo shubataan aan eegno ayay yidhaahdeen, way joojiyeen. Sidaa daraaddeed budgetka meeshaan ku hayno oo aad ay iraad iyo asxaabtiisa u qaadaan dhigi doonaan waxa weeye budget ku meel gaadha oo sharciga inaynu waafajino ah, oo marka January timaado budget la ansixiyey inuu jiro ayaa lagama maarmaan. Laakiin talagalku waxa weeye marka dowlad cusub ay dhisato oo aan isku wadno inay noqon doonto aakhirka sanadka haddii Ilaahay yidhaahdo, ama bilowga sanadka soo socda ee sida ay noqon socdaan, waxba dee waa wadoognahay in markaa budget kale dib loogu celiyo. Ku celintu sida caadadu tahay waxa weeye bisha sanadka bartankiisa. Laakiin haatan inagoo dowlad cusub sugayna, mar alla marka dowladda cusub waa madaxweynaha laga wadaa. Adduunyadu waxay leedahay in madaxweynaha marka la doorto ay madaxweynaha fikraddiisa eegaan, ee ay ajendihiisa eegaan, ee ay istaraatiijiyadiisa eegaan, markaasay qaraar gaari doonaan, isku dhafa isku jira gaari doonaan sida ay Soomaaliya ula falgali doonaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa sida imika socoto, haddii aynu January aakhirkeeda madaxweyne yeelan weyno, waxaa laga yaabaa in ay naga baxaan mashaariicda xataa socota ay joojiyaan. Marka tala Ilaahay baa haya, waxaan ku tala jirnaa cid walibaana ka waraysa inaan hore iskaga galo doorashooyin iska dhamayno. Laakiin kolleyo dalka waxa u yaalla waxa weeye inaan inagu isku filaano. Isku filaano weligeeba ayaa la yidhahda, waa la isku filaano, iska hadal weyn. Laakiin figureska la soo saaraa waa inay tilmaamayaan yaa kharashkaaga inaad isu miisaani karto iyo waxa kusoo gelaya. Waxa kusoo gelaya kugu filaada. Halkan waxaa laydinka tilmaami doonaa dakhligeenu siduu ahaa. Number one issue waxa weeye dakhligaagu siduu yahay. Dakhligaagu siduu sanadka hore ahaa kan siduu yahay ka dambe siduu noqonayo, yaa tallaabadaas u socoto oo dabeytan hadhow aad adigu isku filaanayso. Tallaabadan ku daray waxa weeye budgetkani waa budget ku salaysan dowladda federaalka Kenya oo aan weli ku jirin dowladaha xubnaha ka dowladda ku federaalka budgetkoodii aan ku jirin. Waxaan se isku dayeynaa in si uu loo ogaado budgetkan nationka oo dhan, in si uu loo ogaado adduunku markuu daawaco inuu ogaado budgetkan nationka uu ogaado, budgetka waddanka oo dhan ogaado. Laakiin kan aan imika wadnaa waxa weeyaan kii federaalka, taasina iyadana inaad ogaataan weeyaan. Waxaa markaa baahi loo qabaa waxa weeye inagu waxaan budgetkeenu ahaa anigoo aan hadal ku dheeraanayno la geli doono inaan kharashka lagama maarmaanka iska bixin karo, kharashka lagama maarmaanka inaan iska bixin karo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay. Runtii dadaalka soo galay wuxuu ina soo gaadhsiiyey meel adduunyadu leedahay niyo nimankani waaba isku filaanayaanbe. Hadda inagoo wax badan iska dhaafnayo, waxyaalo badan oo daruuri ahaan idhi daruuri maaho, yaa oo aan ku ekaanay keliya mushaharka aan bixino. Mushaharkii dadka Soomaalida shaqeeya, dowladda u shaqeeya, mushaharkii ciidamada kala duwan ee afarta, raashinkoodii iyo hawlgalladoodii, intaa maahay wixii kale dowladda lagu maareyn jiray, lagu maamuli lahay ayaan igu kaadiya. Yaa yani waxyaalo fara badan toddobadii sideedii bilood ayna dhaafay, wax badan baa yaa inoo soo qabsoomay oo dhabaradayga ayaa soo qabsoomay. Insha allah tacaala waxaa ku talagelaynaa dowlad cusub markay timaado labada sano saddexda sano ee soo socda Ilaahay ciduu keeno. Ajendaha waxaa ku jira waxa weeye dakhligeenu inuu nagu filaado, aan iska dayno in kab miisaaniyada raadinno.